وقشطه او خميس تيجي معنا وقلت مش انت يا شيخ اذوق محاط تاي مركا ما يعني ما جيت لما صباتاي ما تكهن يرى يا تاي ما قف عادي يرى يا ابو ريبا تاي ما ضد السوي بسدو يعني برش على بعينه ماشي لو قبير وحن مغلي تري وحن مغلي تري ضد بالق هذا قارض لو قبير انا وين ما كنت كان برش على بربرش وحن وقعنا ضد لو قاضو لو قبير حيبت انا وين فهم قال الشخص عالم الله ونحرسته ده ما يربوك أسي dadku ma yiriyo xeebuhuna bay soo mareen oo soo dalweeyeen geedigini baa nasiibkii baa idinku keenay halkeen inaad timaadaan ma qof baa idin soo qaado telefoon inii soo diray oo idinku yiri boqol nin oo heer jaraab ah loo baahan yahay barbar timaada waa maya ilaahay baa idin qadaray inaad deegaan ku noqotaan xoolo ku agaysataan laakiin sidee baa sharaf ugu yeelanaysaan baa meesha taala heer jaraada reer barbar aan la hadlaya aniga oohin iyo cawri iyo sixir iyo kar iyo baqi iyo baqdin iyo ruwaad iyo waxaas ana jaamac baa leeyahay ma qoro mana akhriyo mana dhegeysto waxaan la hadlayaa dadka heer jaro ku abtirsada anigu waxaan u baahanahay in dhn la idinka qaado dhammaantiin dadka reer barbara waayo beri qoro yuhuudi ay qaadanaysay flash bay ka shakiyeen oo yidhaahdeen nimankan traditionalkooda aanan fahmina dhn looga qaado anigu magacan heer jare ah reer barbara ay ugu sheeganaysaan in dhn laga qaado baan u baahanahay oo la caddeeyo inaad dad biyihii heer jare ka soo jeeda inaad tihiin ama muuse sheekh isxaaq ka soo jeedo ama maxamed sheekh isxaaq ka soo jeedo ama ibraahim saxaaq ka soo jeed weynaan idinka dhna idinka qaadno oo idin taxliilina way heer jaro noo sheegteen heer jaro dhaqankan malaha heer jaro dhaqankan malaha ninka ay heer jaro isu yimaadaan sidii nin bay u wada hadlaan sidii ninna way isu qaabilaan sidii ragna saami bay u qaybsadaan intaa anaale intaana adaale inaadar tolumin saakuna maxaa idinku haystaanaa noo haysan maxaa idinku noo haysaan reer barbarow heer jaradii reer barbaro aan la hadlayaa baan la hadlayaa maxaa ma qaylaysaan maxay adigu raban fadhina ina arinta ay dibsigaarka war maal ka shaqaysa wallahi inoo imi ka sadex shabo waxaan ilaalinaya alaab yar oo bagaasho in xarbi lahaayo baad magaalo waa soo magaalo waa magaalo waa sabin dib bal kan baal yaado ha dib wal bal kan baal yaado ni wanaagsan in cidna in cidna in cidna ba ka shaqeynayo haye ha in cidna ba ka shaqo ina ha ina cidna oo ka waran tee maxaa ka garanayna in aruux uun baasto maray maal dhawayn madaxweyne ay maaliyo horta ma batalaal waa meesha ka qurcadaalay madaxweynuhu ha kale kale heer jarada berbera joogtay idinku weli imi maan fahmin taariikhdiinna weli maan fahmin historkiinna weli maan fahmin sidaa u nooshiin weli maan fahmin dhaqankiinna iyo caadaagiinna weli maan fahmin xayaatadiinna iyo mustaqbalkiinna weli maan fahmin sidee u nooshiin idinka inaan in ogaada baan u baahanay waayo qaylada laga keenay cusbitaalka TB-da ee Red Cross-ta dadka yaala 85 waa heer jaro Red Cross-ka TB-ga dadka yaala ee bukaan jiifka ee sida dhabta ah reer barbaro u ahaa ee sida dhabta ah cashuur bixiyayaasha u ahaa ee sida dhabta ah reer barbaro ugu dhashay ee waxa weeye cusbitaalka TB-da yaala waa wada heer jaro idinka markay ilaahay muxuu idiin keenay heer jaro iyo barbaro ilaahay qorshaha uu idiin keenay subxaana wa tacaala ma waxay noqotay inaad dad idin la mid a u shaqaysaan markaa garbabeeshaan ee TB qaadaana laydin baarkin gareeyo sidii baabuurkii Austin-kii iyo baroshiilkii iyo sidoodii laydin baarkin gareeyo laydinku guro Red Cross-ta dab hawe laydin mitriya meelaha laydin kala seexinay miya balamaad xabar jaraan ha inaadero ha maxaad ka shaqaysaa berigii hore waaba ladnaa waa shaqayn jirayo waagii cali xoor waa shaqayn jiray waagi cali xoor xooro waxaanu ahayn maxaanu rogin raggii maraakiibta rogi jiraanu ahayno wareya imise kuno markabaad wax ka rogtay wallaahi inaad erday imika 19 sano waanu rogonayo haye war raashinkan soo galay somaliland ba adaa rogay cadhaala kugu dhacday ninkii maayeerka ah waxaanu lacaga qaadanaya cashuuranay muxuu kuu qorshay ma kuu sameeyey waabaad saxto may ha gurna ma lagu siiya may hadda daawad ayaa kaa bixiya tee reer kaloos iyo qaramada midoobay haye maxaad ahayd berigaaga hore reer berbaran dee berbaran ku dhashay halkan baan ku dhashay dee jaamalahay halkan dee halkii berjaalad ku ciyaar jirtay qudhi yaraay halkaas jaamalahay halkaa ma garanaysa xurunka dabadiisan ku dhashay ha ha haye intii nii kale caadiga ahaydna hadda gurmad ka muuqda dharkayn baa laydiin soo raray umarka umarka calaafweyna koro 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 alamaganka alamaganka ciidanka reer daay xasan daahirka xasan daahirka gurmad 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 allahu akbar reer berbero in mashd balaadi qaas ma gurmad orten hindelinka
برغي هرنا وان دغالمي جيري ما انت دغال كاني دغال انو كهارين ما هبر چارو وين لگا گرب دغالما رغبي لا دلاتاي رير بربرو الله اكبر كا ورمن دافسن وي وروحا مسا سيغاري هاي دور باين غو هاري اسك داي كوس نيغ مدن تي بي وقالي تي بي بي قالي وحان ربا عاو انان هلكن سو مريو ددكي اخس عليه غها اي هبر چارو نو شيكتاي أخص عليك جها أنا وحبا أوجين أخص عليك جها لقطن تي أخص عليك جها أنا أولاد دود شرفت وقلت جين أخص عليك جها ولي إسكت نحت بمبربرة والله يوب الله يوت الله يوسدحني الله لقدرت لما استعاد جها بربرك وتعالله برش على يدين بانته نك برش على بربرك ولا شيء نبت يا دوم كوفي جا حارسي جد لما صبر دامه ويجد كلام صار والله رسلا مرتبات ما دو وهاي كهوس كشبرة هذا مرتين ما قابل كرتي شرفنا كمات نحيستي نمبر عكيم وماير كوا عشرتا دو قاتا دك دادو وحي دي قاتا وطبن سنوات كاسي دو قاتا عرورتا دو وابلا كبو مانو والبابا نينا دا سالة ووضا جامل لا يبيه مقاران وحاوية ما هاي ستان مكيفيو وحاوية كولير كدفاع ما هاي ستان وحاوية مقالا دا هنا وحكولة دي هين لموغا حرق بابور قفلان وطو كيمي برايو قلبيت كيمي بايدن نحمرا والله يدين كده نيستا قل كيني يدين كوستو تاقن بالا وضح دوني ولو معتر بينا خصم نيستا نينك خصتا وغا عركتا وحوص ميستا معرج مهاليا وحان عريا ليد عريا الوحريني مشاعر نينك خصتا وغا عركتو عوي وحولي بن مجرع ميلو لو صدن كيلومتر وقارب ماركو قفولي بس صدن كيلومتر سوقا طيبار تولي بريتو سو بيو قرونا صدنا دا قلي مايا وردو كسيفي دي ماي ها ساسا انا بلا مايا رسكيكا هانسا ساسا بلا كوحيقان كوا هانسا ساسا دبكو لوستين واتبنتين ها مركا دي مركا محاينو دادكا كحيجرين ها محاليا واحد محجر محجر ها نينك استوضا عركتو انو عدو محيوريمكا واحد لايه صدح يتبن محجر صدح مالا وحي waruu waxa la yiri daara lagu xiranay barkay allah aanu xarsayn dad deerun baad waxa naga yaqaan anaga waxaan ariga lagu xirayay 13 baalka ariga lagu xirayaa buliyeeli adigu waa dhul ila 300 km oo isku weeru gaar u leey bal hadda ka warran ka barbaro ku dhashayna oo bilaa kabo abiina wuxuu yaala red cross oo tiibay bu qaba cidna kuma soo dooyso cidna kuma eegto saas ku taageen ya waruu allah la yiri dadkan reer barbaro ee habar jalada noo sheegtay gushumburi dan habar jala noo sheegtay barbaro noo toban baan la hadlay waa ina shirtaan ashurta dawladda hoose weynaydan bixin weyna ma iradin waxa weeye dadka golaha deegaanka idin kaga jira weyna u yeedhaan waa ina la idin kala hadla waxa weeye saam qaybsiga barbarasada loo wado waa la idin kala hadla way hadaa u taag weydan anaka iman doona hadaa idin ku taag weydeen anaka iman doono idin kala wareegi doona masuuliyadda waa magaca habar jala waxa la duugo la duuleyn karin way ninkasto isku day magaca habar jala inuu duuleeyo diyaar waxaan u nahay inaan gacan bira ku qabano way dadka habar jala ee barbara degan baan la hadlaya ma bixin kartaan ashuur ashuur ma bixin kartaan jooji ashuurta ana aw amarkay aanay idin si message-kiiga dhageysta ma bixin kartaan ashuur waa islaan 992 ma bixin kartaan shilin ashuura waa inaa magaalada la idin kala xisaabtamaa sida wax loo dhisay waa inaa mashaariicda magaalada soo gashay rag uu 88 milyan dollar jeebabka ku qaatay waa inaa ogaataan ween la idin ka dhaadhiciyaa dalka inaa wax ku leedihiin in la ogaado oo la saxeexay inaa dalka wax ku leedihiin golaha deegaanka waa inuu joojiyaa shaqada inta la isugu imanayo inta maayo reer barbaro oo barbaro ku dhashay la dooranayo sidaba nin reer barbaro idin xukuma kale ma ambassador baa la idin soo diray siyaasad nin kale ku shaqeeya yaani idinku waxaa tiin dad magaalada lagu qurxiyay laakiin dadkii magaalada lahaaba si cilmiyeysan imanka maayo idinku ay inta ibraahim imaadeen barbaro idinkaga xawaye maayo soma oo idinku dul gobol ah oo dadka idinku dul kireeyay oo hama idinku dul kireeyay oo hadda airport-ki idinku dul iibiyay oo nin walba uu suqaartur iyo lacag afarta jeeb ku sitaama anaga ku tusi doono inaanu hadda neebar jalanahay deegaan barbaro ka nahay inaanu dad lagu qurxiyay inaanu anaga ku tusi doono nagas asun anaga ku tusi doono anaga ku tusi doono waxa wallahi iyo billahi oo tallahi farmaa heebar jalo inaanu buqdharkeen oo kaliya ahayn waa barbara iyo ilaa buqdharkeen inta u dhaxaysa waxa weeye waa laga hawlgalaya si siman baa looga hawlgalaya as soon as possible anaa ku tusi doona inaan shan kun oo inaan heebar jalo wajiga timo kun oo guban ka yimi inaan soo dhigto anaa ku tusi doona isbitaalka xoog oo in ka wada hadalo marka ha imaamay imaaraadka u yar ama heebar jalo waa xuutidi ama muuse abdullahi xuuti bay gacan saar la leeyindhi ama soo walwaalo inaadan aniga dusheeda hambeegar ku cunayn anigana dadkaygu intay tii bay qaadaan aan la geynin waxa weeye red cross la dhigay baa wallaahi oo billaahi oo tullaahi oo saddexdii ilaahay loogu dhaartay hadday
هداينو كوكرات كان وينو اينو سوي من وينو هاد هداينو سوي من وينو اينو سكوي دين وينو اينو بربره ودلنا يا ما اينو كوكرات كان لو كلا تغي انغو مغا حبوشه ما شيخت شخصيه جنسيه دهبر جالنا وان دغه ميل بان اسك دغه ما دحي دونتو ان اينو اسكو دول سكونا ما دحي دونتو صدام كيس النضال بنتي السحر كي قرنكا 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 وحي وصور ما ذنر قرنكا قرنكا قرن ضدك كومة دواك صوبة نقول أو كومة كتري they come and back as soon his wall of كستو كومة كتري أورير سمالا كنولا وحوي وصوت وصي كومة دنا وكبر نقول بحب بين حقوق دي سهلة حقوق سمن إلا هلا حقوق سمن إلا هلا وحوي أنا قاعد هاي جاي مادة بحش شيء ذات مادة تولوين كوكيغان لاي دجموين بانكولي غوغل كاساهل هوسي مادا ما هاني انا غني براكي ما او كرالا انتي مادا نوراكتي افرطه شابك شغل دكي نمكي داران تي بغالان لجير فرص تاسس عموس ومن تلان يو تروس مركان تاكو شغلنا وحالي هاوغ بانلي هاوغ سلا هاوغ لا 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 بودركينا أنا لو يجوبنت بربرنا أنا وحي عن كلها هذا كربا سد دون تانقلك وتمي ميسان سد دون تانقلك وحلوتمي أقلك سد شرعي أبغى لوتمي رير بربراو أنا بقول لك يوان صفايستي هذا كرال بودرك جورك هذا كرال ما يبانها كربا بورس أبدا دمشت رير بربراو وروالا سوى صور ماله فيلم كاسي فيلم كاسي موري mid ba bari ugu yiri musalsal baan daawan jiray oo naga dhamaad qolo bari aan meel imaaraadkan isugu nimid ayaan ku warnay maxaa ku dhawayd warnay musalsal baan daawan jiray baa musalsalo musalsal kiiba naga dhamaaday tema mid kala shido oo maxaan ka dhigna ciidamada marayn iska hawlgallada labada bilood marinka biya mareenka badaas raashash ku soo qulqulayo mid ka mid ah guriga abdirahmaan irow toos u galay kakalana la sheegayay inuu reeriyoon siiyo Muuse Cabdulle hubu siday xootiina inaan magaalada ku sii duldhoogno ayaguna iska hadan dadka magaalada lagu qurxiyay allah walle war maxay inuu ruwaad isu dhigni aantayna marka hebar jalo dhan marka xuquuqdeedu ay barbaro ku lahayd waxay noqotay ma markabkeedii xashiish ee gubtay waxay noqotay ina bilay xurtada ka shaqeeyay barbara bay noqotay hebal baa washmana oo ala bagaash laamiga la dhigay ilaaliya ba hebar jalo ku soo urta aniga daayran hebal war hebal soo tii shaqada sii ma la sii halkan haamo ilaaliya oo markaa reer barbarnimada ma haamo hayna ilaal sababku ay ku qanaad oo nin barakee imana oo inta kugu imaada haamahaad ilaalinaa salaagtoodii qaato oo jabka gashado khamis sano sidii reer barbaradii hore uu sheekhu uu qeylaa tagay qab ugu jabka wanaagsan sabtidan uu kugu soo noqdo adoo sidii uu taagan oo guban oo waxa weey daaska ka kala baxay hadhow markuu ku arkana uu kula orod waa daashay iska orod meshir hir cross tago halkii tii bedal guriga sooma qolbaad xabar jalaan hayna adaro haye ayad ka tah nin umar baano haye oo umar heer barbarada ha reer barbaran hayna adaro waan ugu hayde qufa miskiinkan xunay liita walaahi ina arday waa ragii shaqeyn jiraan hayo ha ila adigu rusad haya sagaashankii ayaan halka marsada ragaayo ha imsa markaa baad rugti guriga be arruana afartan jirada intay afartan ka jiray gaarayeen raashinkii cunayeen baad ragay tuurta ku siday ragna lacagtay kugu dul qaadanay waxa ma hay imka dowa iska toosaysnaayo ha waa iska toosaysnaayo bay imko kayga yaraabaan la hadlay warbal boos kaygi shirqaanta ha tultalo warma waxa saaxiibar sala warwaa yaabnaa anku waraa hebar sala soo tinnaa lababiyay ma masubatu al-udma sootana hebar sala ku dhacday ma masubatu al-udma masuba udmaan iyo rabbani sootana hebar sala ku dhacday ma waa maxay waxa kan sidatan waa nooc ma habar ma karaahiy ma maxay tahay waxa kan war waxa kan maxay tahay masubada tan intana leegar heer kan istaan maxay tahay war kale qof kasto hebar sala oo timaha iska soo xir salaad dhuhur ku daata berbera ku daata badda bisinka qabsada badda ku daata xaga badda yaan la idin ka barin galab biyaha badda ba galab biyaha badda waa falantiin cilashii biyaha wax la idin ku qabtay
warismaha isana anaga warinayna waxaan ka saxan laanay qof ciin ninka socda waxa weeye halkan isbitaalkan Red Cross tan ka saxan kar laanay magaaladan xuquuq kuma haystaan dhulkii waa la idin ku duliyay saldhigii military ga ugu dambeeyay maanta la qodanaya la sameysanaya rag ay ka qodanayaan waxa weeye dhufaysan ka qodanayaan laagtii ina biixi bay u dhacday saaxiibkii bay u dhacday idinkuna waa iska soo taagtaagantii war meel ku yilma xamuud yame ilmahaaj maxmuud war dadkii meel reer barbare oran jiray halaal baanu reer barbaran war meel leedin dalgidi xagee ka baxdeen xagee ka baxdeen wareer xagee joogtaan reer barbara reer barbara reer barbara reer barbara siyaartaan ee war ma siyaar un baahdeen qolomaata aroos buuq faay xiriyonis haye oo maxaa ku hayaa wallahi ina ragi bergi horena shaqayn jiray baanaha maxaad ka shaqayn jirtay dekadaanu ragi xamaalij haye oo imika waa iska yara tawsaysna hayo demidaan dhalay baan u sheegay waxa weeye halkii ina faar xarbi haysa agtaago waa ninkan maayarka matalan wallahi ina cidin baa laygu yidhi baa la yidhaahdaayo tema aragnaba ha oo ugu barbaraad ku dhalatay ha oo ebar jalaata ha oo ugu maxaad marka see u noolay maxaad ka shaqayn jirtay warbalyaabka kan eegin ha nimankii dadkan baabiye sidan intay u sixreen huurka la galayna markay islaadaan hebar jalaada hadday koomada ka baxayaanba intay badeecadaha soo dhigtaan oo dhuxusha ka rogaan bay ka odhanayaan reer berberow allahu akbar allahu akbar maanta waa maalin weyn qarannimadeenna lagu duulayaa anigu qari weyn baan sitaa safka hore ragga galayaan ku jira allahu akbar reer berberow reer berberow baqiga haray wixii tiibadu ku dhacday rirka loo soo dhigay mooye baqiga haray baad iska soo mabixinaysa waa tababulshe yaani waa inaanay kugu soo hayn waa tababulshe xagee ku wadaan markaa xabaalaha xabaalaha ha gurmad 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 ciidanka cumarka gurmad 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 reerdoodka reerdoodka samana gurmad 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 ha sambuur sambuur gurmad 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 war xageen ugu gurmadna war waxay waakani war xagee ku soconna horta waaba kabaha bayna gooyay horta xageen ku soconna innaga kaalaya maxaa laynaga rabaa ya waa maxay problem what is a fucking problem hebar jalo you have a fucking problem ku muxuu yahay maya maya geedka fuul hebar maxaa arkaa niman barkadaan arkaa niman barkadaan arkaa ha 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 niman barkadaan arkaa xajeed bay wateen shalayna awr bay wateen waa khiyaamo wa ha ha kuqaba kuqaba diirada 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 kuqaba ha kuqaba diirada dagaalku waa inuu socdaa ha muxuu yuridna muxtaan wuxuu ru bustayaal baan soo dhiibayaa iyo timir baan soo dhiibayaa war nimankaasun baa qaranka faransa hadday bustayaasha markan inala soo gaadhaan hadday markan bustayaasha inala soo gaadhaan iyo timirta waxbaynu iska celin waxbaynu iska war bal reerkan sixiran ee eega la iska la waday xabaalaha lagu waday bal reerkan eegay dadka la midka ee la caqliga ah ay iska wataan xabaalaha iskaga wataan aan xitaa la oranin ilaa qofka marka qabri lagu waday waxa weeye aad sixirka la yidhaahdo waxa la sixirka madow black magic markaad qofka ku qabato adoo muslima waxa weeye cuqubadu way kugu soo noqonaysaa ummadda oo dhan baa marka dambe ku arkaysa marka aad 30,000 qof oo aad disho oo black magic ku disho cirfiidka ilaahay baa ashkatayni oo oranaya cirfiidu bogcaddana taagantay waanaad ka dhaqaaqda haddii kale adiga iyo intii kula shaqaynaysaba way halligmaya markan cirfiidka aad adeegsanayseen ee intanoo bashar oo muslimna ay ku soo disheen waxaana cusbitaalka tiibad ee rirkaloosta ku dhigteen maanta waa la hayaa ilaahay casaa wajillaha aaba haya laga hari maayo meeshuu galo waa laga dabagelayaa hadduu caruurtiisa ruush u soo qaxiyo ruush baa lagu qabqabanayaa hadduu kanada u diray kanada lagaga daba tegaya waa lasoo qabanayaa isaga iyo ina cumar geeleeye xiirantii xumayde ina xayd waa la isugu imanayaa saadiq toonka iyo waxa weeye inanti yareyde haybade basaasnimada loo soo dirtay laydhi niisaanku ku wareejino waa la iskaga daba imanayaa waxa weeye waa noogna inuu mahad salaad iscasilayo howl weyn baa soo wadaan maantana dekadda intii harsanayd baa ebar jacle muuse cabdalle ku dul iibisay berbere maanta intii harsanayd maanta caawa halkan waxaan ka salaamayaa suldaanka cusub ee beesha muuse cabdalle ee suldaan soo dhowow soo barbaar noqo suldaankii berbere u gurmada ee difaaca dadka isaaq ee ka yeela xaquuq siman dadka isaaq ee berbere ku nool suldaan waxaad ka yeeshaa xaquuq siman adaa u suldaana suldaan berbera waxaan la hadlayaa suldaanka muuse cabdalle annaga suldaanka iyagii waa la seexiyey wuu jiifa waxa weeye waxaa laga saaray baytarigii baa lagala baxay waa baytari low waxa laalaya wuxuu og yahay male marba warka ugu dambeeya lagu soo toosiya
سلطان كموسى عبد الله ورنا هذا الولاية بان كودار يدد كي ساقي بربرتش وقع عدالة رد آي آي سطو ورنا هذا الولاية بان كودار يدد كالسبتال لدي تيب إذا كبو حير هير بربرا إيه أصل كود هير بربرا هاين إينا هذا الولاية بان كودار يرقع لساهد كي ما يلعقتو ذي كدل قادم أيام ورارنتان هلقاها والقلوفر لقاها لقاكو وين إنه بربر حقوق سمن بين كل الناتج حقوق سمن أي وضعية شان وين لفرة قلها ديجان كي بربر وين دبل لفرة سدبر على لفرة وين لفرة ما هي تاي محمد كان محين وقول بربرية لما فور كراء يجيبلي ما لقى وضع أمريكا كارك عاد بحين تكاه استلام هذا لبلا وح كاه استكارك عاد بحين تسوما لكن أنت إن كلا الدنيا هذا ينقول وضعية لص مايو حرارك إسكت الله يمنع يا 2019 بأي حدين يا نحن نقول وضع نجا هين إن لقى عضايا وانو بحنا قرش كلقى عضايا يا أو كذين كلقى صاروا ها كا كارك كجبتين كا عضاي سن سدد بمبان وصوك حين إن عيل كام قالوا لك قدر تنبو قبا هرجيسان صفر السن إن بريتو كان بينك نرسو قلي بابلا ديك شكلا دتك واوح لقى عري سيي oo yagu arisan la kixiyo leeyid dadkii ku diiday in Britishka cilinina waa tubta waa in gaafaadho imkay inta laga arisay oo ururkiisii ina bixi uu madaxweyne ku noqday haddana waxa xadiiqad ku haysto yiri in haashibad sugeysa waa wrong cap waa nin lala sugaayo inuu ka soo dhalaalo iyo nin looga arisay oo leeyid sagaal jeer baa ururada adiga boos uu la baabiyay iyo nin leeyid maxaa ururkii hore markaa weeydo ururkaagan dambe maxay Cabdullaahi Darawal oo dadka ku saliday iyo umad la isku diray way halkan baaqdheer waxaan u soo marinayaa dadka heebar jalo noo sheegtay haybta heebar jalo noo sheegtay reer barbara ee waxa weeye cusbitaalada TBD ee reer kloosta yaale qufaya iyo heelodoodi waxaan u baafinayna 147 qof oo heebar jalo oo reer barbara ah oo barbara ku dhashay oo yaala cusbitaalka reer kloosta TBD yaala maayarku maalin kama horka wareegin maayarku dadkan bukaan jiifka ma aqoonsana maayarku uma yaqaan inay dad muwaadin oo barbara ku dhashay yihiin maayarku isagoo oo reer buraab xuquuqdooda ku dulcuna wax si soconayna ma cadaalad baa looga baahan yahay reer shaqsi xaq gudaha cadaalad looga baahan yahay dulbaanta inuu ka hadlana inanka isku dhex dulman kale waxaan maqli jiray bari baan maqli jiray meesha leh xamar xabaalaha abgaalka iyo xabaalaha habar gidirta jaban waa discount nin baan weydiinay oo maxaa iyaga diskoonka looga dhigay wuxuu yiri iyagu dheeli way soo dhintaan laakiin qoladan abgal nin cambulo cunay oo gaar la dhacay ama nin cambulo cunay xabad saraari ku dhacday mooyaan xoog ma dhintaan laakiin kuwan habar gidir waa soo dhalo ki xanaaqa kuntan buu dilay haduu doono is qirxinay marka iyaga waa la soo sidaa waa ducaysani ku gura way marka waa marka imka qofka habar jalaa dhintaa wax way tan timir aan baabala is weydiinay ha timir soo qaada ha bismillaah gal xufad ari noo qodob dhan qodob dadka lagu gura soo ma dadka habar jalaa lagu guray oo ku guray waa kuma waniga dadka say habar jalaa lagu guray xabaalo waa kuma responsibility ga qaadaya responsibility ga akhriya adduunka dadkan habar jalaa sidoo u baabi waa kuma aynu soo weydiin taani isaga baahanay maanta inaan ku hadlo habar jalooy marka aanu runtay in kala hadlayo anoo ina jaamac xisgaaniya marka runtay in kala hadlayo anigu fataal ma ihi qolo soo diratay anigu waxaan ahay in irdiga iyo sharafka iyo karaamada dadka habar jalaa akhriya adduunba u taagan inuu ku difaaco qareenkii nimaanahay ifka idin taagna qolona kama amar qaato qolo ila midana kama boqo waligeena qolo isma dhimin uma jirin weynu suugan qaana war sidee bay u dhacday 20 jirka heebar jaro inuu kaba kala goon ku dhex siita barbara ninkii ima cali saahid iyo baashi ka yimi maxay ahayd kala dhab ka yimina intuu yimaado inuu dollar 40 jeeb ku gurto oo gaari qabo oo arkadeeshi lagu ku dhex fuulo 20 jirka heebar jaro barbara ku dhashayna waxa weey mulaamad laga soo riyo fariisinkii loo waayo oo kuleelkaas leefo oo harko soo waayo 40 jirka heebar jaro sawana dunyadiisa ka faa'iideysan sidee bay ku dhacday inuu tiib ay qaado loo geeyo cusbitaalka reer kloosta barbaramaat ina dar xasan daahir baan hayo hay umreer barbarada horada ha wallahi reer barbarada horaan hayo allah waxaan garanayaa barbaradaas soo idaacad la dhageysta BBC da oo ha umhaad marka sodon qufaya ayna ardhka daasana waa show toos baan nagaga dhacday wallahi ragii bariga cali xor xor ninka cali xor xor bariga maraakiib baa iman jirto simfil aan baan wax maala jiray habar soo halkaas ay ka gaadheen barbaro soo ma halkaas ay ka gaadheen habar jalooy masiirka inta leeg baa barbaro ka gaadheen soo ma idinkoo labada kaare barbaro ku dhex gubtay gubay labada kaare barbaro ku dhex gubtay idinkoo gubow cali geed gubay oo Cabdullaahi bukud waday waa ku ragii wal waa nool yiin daba baal ka soo dagaalamay waxa weyn dhaa kala soo baxay dadkii joogay way nool yiin ha habar jalooy waxa ka gaadheen masiirkiini barbaro in markaa tiib ay qaadaan in cusbitaalka reer kloosta la iska keen dhigo nin buraca ka yimi oo waxa weyn oo maayar inuu noqdo lacagta 4 jeeb gashado
يا ها إذا كنا سيدي دقال الله يدين تمو رير بربرو الله أكبر أنا بقول جاي قبل إحدان كوسيتا أربعة عاد ما يشتى صار مش نفس الشيء صار أربعة درين أربعة درين أربعة دقال كنا نقول شو درين أربعة درين دقال كوس يا الله أكبر قف قصر رير بربرو وين نشاهدنا ها برر راي راي تبغى تدي راي ها أطن درين أربعة درين وأربعة درين أربعة درين هل كان ننتي بغون باتشيف كرر الكلاس نكره هبرت على هل كان وحبين يجمعوا يدينك مرات ضيع على ربنا شغين السوق وهبا هبرت على لو ما بعنا كله أساس يكون أنت سوساس ما فين كاسا قبل ودين بربرة نيكو نيكو لأنه عاسة بربرة كشدين هبرت على مركز ديجان كمان بربرة ولقو قرحي والمجال ده ويشوك شوك كرر هبين كنا تعمل أي ملا عيارتي ردوا كتب بنكرا سما سبحان الله ولا بس قد عس كربها يا وادي يدك ده سيدي قلوا يبين تشوك شفتيه محل ورنتري بهلولين قلوا بهلولين لورن ترى الكهال عمامات لقاطية وعمامات دوكو ترى قافتا مركا مركو تام الله يك سوق عصب عمامات دوكو كله ترى قارنو مال الإسلام رجال نوعين بوس استدل تاجي يا بورتي تام القاف بريس ليه وكاسال وقرا يا لحلاله أبو هلا هايدي هو ميدان وحبيب وين العك تعرف تشاب كشنا يدين كوسلا ويسير ديدي ديو بايو بيفتاد يدين كسرها مين تلعك تقاطو شيخو قيلات تجي سوما هاو بو سطر تونيا دا إلي هاو هو أح إحي أحو ها يا كالي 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 هبرت شرعي أهو ضالنا أهو ضالنا هبرت شرعي كالي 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 تدك هبرت شرعي الله هضي يا أوغا كنو البان الله هضي عيل كان أينو كو قرني أما عيل كان هبرت شرعي كنو لان كو الشيغنو بيلاها الله هاي بسوعة عن كو الشيغنو بلا أما عيل كان وحاي كل يهيني مسير كود عن بادي دون waraad kuma inta amiyo ka badin aw farriinteen ugu weyn aanu soo dirnaa waa taa weeye ninkasto hebar jira oo isbitaalka tiibida yaala waa ehlo naar weeye adu tiibida u dhinto waayo waa xumaar xuquuqdiisa isagoo nool la duudsiyay inta noolana way inay imika isoo taagtaa xuquuqdooda waa in golaha deegaanka ee barbara la furaa shirka waa inaynu isugu nimaadnaa meel dhexe oo qof walba uu saamigiisa xaqiisa ku heli karo allahu akbar allahu akbar allahu akbar fataha wa nasr assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh